barnaamijkii shaqo qaran wejigiisii labaad oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday magaalada Berbera ayaa maanta soo gabagaboobay. Kulan howleedkan oo ay ka qayb qaadanayeen badiba barasaabada gobollada Soomaaliland ayaa waxa maanta markii uu soo xidhmay faahfaahin ka bixiyey agaasimaha barnaamijkaasi shaqo qaran Maxamed Xuseen Muadinka oo isagu sheegay in wejiga labaad araajidiisii la qaban doono 15 bishan Januari isla markaana lagu xireyn doono xafiisyada gobollada Soomaaliland. Shaqooyinkii ay soo qabanay dafcadii koowaad qaranka oo dhan ka wada qayb qaatay wax qof ku koobana ma ahayn runtii. Ma hadda Ilaahay ka dambnaa madaxweynaha aad ugu mahadsan intii ka soo qayb qaadatay oo dhan waynu mahadnaqaynaa oo idin ka mid tihiin iyo dad fara badan oo kale wasaaradda gaashaaniga hawsi badnaadaan bay oo carbiskii dhalinyarada gacanta ku hayay iyo jaamacadaha lixda gobol ku yaala oo iyaguna hablaha hayay. Cid kastoo ka qayb qaadatay si dadban iyo si toosaba aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay nala qabto tadabbana, Ilaahay baa noo sakhiray, waxba maynaa qaban kareen, Ilaahay baa waxaanu sakhiray, ma suurtagalaan. Marka mahad odhan Ilaahay baa iskale mar walba. Waxaan doonayaa iminka inaan fariin u faro miidiyaha u mariyo, fariintaasoo ah inaan maanta halkan kaga dhawaaqayno waqtigii ay bilaabmi lahayd qabashada araajida ama codsiyada ka qaybgalka shaqo qaran. Waxaan ugu bushaareynayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliland ee jaamacadaha ka soo baxay ee danaynaya inay ka qayb qaataan dafcadda labaad ee barnaamijka shaqo qaran in laga bilaabo 15 bisha January ay bilaabmayso qabashadii codsiyada ka qaybgalka barnaamijka shaqo qaran. Kadib markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa barasaabada gobollada dalka iyo agaasimaha barnaamijka shaqo qaran waxa ay kormeer ku tageen goobaha mashaaricda kala duwan laga fuliyey ee magaalada Berbera, kuwaas oo ay ka mid yihiin dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Berbera, dhismaha xarunta laibrariga ee rugta kutubta ee akhriska ee Berbera, iyo xaafadda qadiimiga ah ee Moscow ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ka wado qurxin iyo qaabayn. Waxaana goobahaasi warbixina ka siinayay barasaabada gobollada iyo agaasimaha xogeyaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera. Kadibna waxa ay booqasho kale ku tageen barasaabada gobollada iyo agaasimaha shaqo qaran dekadii hore ee magaalada Berbera iyo waliba dhismaha dekada cusub ee magaalada Berbera. Waxa iyagana warbixina ka siiyey maareeyaha hay'adaha dekadaha Soomaaliland Siciid Xasan Cabdillaahi. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Iminka waxaan ku xisaabtamaynaa runtii oo aan tartanka kula jirnaa dekadaha kale waa move per hour containerka saacaddii inta container la rogo si uu markabku iska jawalkiisa kale ugu xisaabtamo oo operationku u noqdo swift. Marka iminka intaa shaqada aynu joojinay ee booqashada ku jirno time baa naga go'aya, sababta waxa weeye iska jawalka markabku inta lagu rogaa waxay ka mid tahay performanceka dekada. Marka iminka saacaddii waxaan rognaa 20 container per hour waxa weeye waa reedkii ugu awal saacad waxaan rabi jirnay 8 container saacadiiba. Maantana waxaan maray intii qalabka cusub aanu keenay saacadii 46 container. Iminka sabab ku aragtaan tareelayaashu waxay ku jiraan kuyu isma taagayaan, weeshkuna isma taagayo, waanu tareelo on time ku yimaadaa. Mar labaad waxaan ku sugannahay dhismihii cusbaa ee dekada 400 mitir ahayd oo shaqo xawli ka socota sida indhihiina ku arkaysaan. Madaxda qaranka dhammaan ee hoggaaminaya wasiirku iyo dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada, runtii waxa weeye booqasho qaaliya si aad indhihiina ugu aragtaan hawsha weyn ee ka socota dekada weyn ee Berbera. Qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha gobollada iyo agaasimaha shaqo qaran oo halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyay hawsha uu qaranka u hayo maryaha hay'adaha dekadaha Soomaaliland, iyagoona sheegay inuu qabtay wax la taaban karo oo indhuhu arkayaan. Runtii kulli maanta waa maalin weyn, Ilaahay suukan keenay Berbera, ballaadhintii dekada cusbayd ee Berbera Borti. Aad baan ugu mahadcelinayaa maryaha dekadaha Soomaaliland. Runtii maanta maalin weyn, waxaan u maleynayaa dekadu waa fidi doonaano. Anaga laftigeega laascanood dhowaan meesha laga gambare daray boor baa laga dhagax laga furi doonaa. Marka waa wax Soomaaliland wada gaadhay, waa tikada loo dhan yahay iminka. Maray waa kaaga mahadcelinaynaa runtii tikada aad nagu soo wareejisay iyo waxa indhaheega aan ku aragno. Waxaan leeyahay ishii bugtay ku bakacso. Runtii waxaan maanta aad ugu faraxsannahay
annagoo hawl shaqo u nimid runtii mashruucii shaqo qaran inaanu maanta soo booqanno runtii horumarka ka socda gobolka iyo degmada berbera khaasatan dekedda weyn oo runtii maanta maareeyaha dekedaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii nasoo tusay mashruucan u ballaaran ee 400 mitir lagu ballaarinayo dekedda runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa horumarka ka socda iyo hawsha ballaaran ee runtii laga wado waanan hambalyeynaynaa runtii waxaan leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin sharafta iyo qiimaha iyo hawsha ka socota horta waan ku faraxsanahay maareeye doorta wax umaagalnimada tusina waxaan dantusta wax cabaad dadkuna waxa weeyaan kuturkuteentuna wax la dhegaysan kara maaha annaga dhammaan waxaan ka markhaati furaynaa annagoo shacabka matalaynaa in wax horumar ballaaran ka socdo wax umaagana maaha waxaad arkaysaan ee lana taabsiinayo dadkeenna sideeduba ma jeclaa marka hore wax la yidhaahdo sharciga iminka maalmihi ugu horreysay waxyaalaha hadalka kuturkuteenta waxaa ka mid a dareyskii yuniformkii ayaa qaar loogu taag waayay marka iminka yuniformkii oo wada xidhan yihiin markaan aragnay waa qurux waa waxa la baray nidaamkii shaqada iyo waxay ahayd waayo dadka kale ku yimaada waxay kugu soo kordhinayaan waxa dee ay ku dheer yihiin marka DP Wall oo dee ah shirkad caalamiya oo wax badan inaga inaga horumarsan inoona maalgelisay dhulkeenii de waan ugu mahad celinaynaa maareeyaha shaqada hayana waan uga mahad celinaynaa oo ballaadhinta ballaadhan ku jira oo isagu aan ku koobnayn gobolkan saaxil oo keliya ah maareeyihii dalka oo dhan ee dekedaha maanta qarash helana meel walba ka dhisaya warkaa waan ugu mahad celinaa maareeyaha halka hawsha ka sii wad ilaahay kugu garab maxamed cabdillaahi soo fariistay star tv magaalada berbera